gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka heer qaran ee Soomaaliland Daawud Axmed Faarax warasaab ku xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeeke Ismaan iyo ayaa kulan warbaahineed si wada jir ah maanta ugu qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay si rasmi ah u shaaciyeen in maalinta Pretoria uu si rasmi ah uga furmi doono dugsiga sare ee Shaal Jowhar ee magaalada Boorama imtixaanaadkii shaqo qaran gabi ahaanna waxay ugu baaqeen ardaydii soo xareysatay siifiyada imtixaanaadka shaqo qaran inay maalinta Pretoria si rasmi ah isaga soo xaadiriyaan dugsiga sare ee Shaal Jowhar ee magaalada Boorama ugu horeyna daba waa kani gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeeke Ismaan iyo ka warbixinaya jadwalka imtixaanaadkaasi iyo qaabka loo geli doono dhammaantayo waxaan maanta halkan fadhiyaa inaan ilaamino imtixaankii loo fariisanayay imtixaanka shaqo qaran ee ay ku tartamayeen ardaydii gobolka Awdal ama kootadii loogu talagalay gobolka Awdal oo dhanayd 220 qof ama 220 arday oo u kala astaysnayd in 143 raga ay noqdaan ardayda soo bixi doonta inama ahaan xagga haweenkana loo qoondeeyay 66 gabdhood in dadka markaasi ama curyaamiinta ama dhagahalaana loogu talagalay in 11 qof ay helaan oo ah 5% waxaan hadda markaasi sheegayaa in haddii Ilaahay raado biri oo sabti ah bishuna tahay 22-ka bisha 12-aad ee 2018-ka ay dhammaan ardaydu u soo diyaar garoobaan imtixaankii lagu kala saarayay imtixaanan muxuu ahaa barnaamijka shaqo qaran jadwalkana hadaan ii sheego waa maadadii science markaa raadeed saddexdii maad ee science oo general ah iyo maths oo isku jira ayaa ugu horeeya waxa kale oo yadna ku xigtaa socialkii iyo Englishkii oo shiftiga labaad ah intaasu markaasi tahay geestiisa isaguna halkaasi waa ka hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo aad u soo dhaweeyay barnaamijka shaqo qaran waxa bilaabi doona imtixaankii shaqo qaran wana ka bilaabmaya dugsiga Sheekh Jowhar waxa lagu galaya 62 galaas waxa galaya 521 arday ee soo xoreystay shaqo qaran tuna ahaantii ininka guuleysta iyo ka guul daraysta labaduba way guuleysteen baan leeyahay waayo de waxa weyn waxa isku dayday aqoontaadii iyo tijaabisay ugu dambeyntii waa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka heer qaran ee Soomaaliland Daawud Axmed Faarax waxaanu ka waramay qaabka imtixaanaadkaasi ay u qaadi doonaan barnaamij muhiim ah aan rabno inaan ka mira dhalino marka waxaan daayirta kula talinayaa sida shuruucdu waa tii imtixaanaadka oo kale moobilkii lama ogola buug lama ogola waay markaynu cadaalad doonano waa inaan ka wada shaqeynaa cadaaladda waxa weeye dawladdu kali kama shaqeyn karto mas'uulku kali kama shaqeyn karo waa in kuwa loo cadaalad sameeynaa cadaaladda qaybtooda qabtaan oo ka shaqeeyaan waxa weeye hadaan rabnay inay noo soo baxaan inta wax taqaanaan innaga 20-kii meel wada fadhiyooba nin walbaaba qalinkaagi wata kaale moobilka kaale sidaasaad ku kala adkaanaysaan oo la garanay laakiin haddii qaarkiin ay buug xambaarsan yihiin qaarinkiin moobil xambaarsan yihiin debritan ina tiraahdeed dana balay waxa la soo saaray kii aan waxba garanaynin anigu wax u sheegsheegayay dadna ha u sheegsheegin isaguna waxba yuuna soo qaadanay markii horeba cadaaladda ka wada shaqeyn oo anaga imkaydiisii sheegayna Xuseen Atiye Jamaa Xuseen Gafne Televisionka Caalamiga Universal TV magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.